Abshiil oo la jaanqaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Abshiil ee qaarada Yurub. Abka Abshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Abshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Abshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Abshiil ee dunida dacaladeeda. Abshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. قال ديار بان هاتين ماري شوبن هاي هي لكن محل بان حد محل بان هو انت يا رنا في عنا هاي دقيقة كل كارسين كرا سبب وحنا سن حس كاس واو هاي صباح الكمال سامع انت حس كاس ها ها هاي وحنا دورتي ما كرحتو markaas kaasi dhamaanaysana wada arkaysaa way qurux badan tahay oo fudayd ka darsa haya haskas wala mahuran abe heyo may shanta deedi لنا حسنا انا بقول كثيرا ايمس كبارك انشورن محل لنا حسنا هي انا بقول كثيرا ايمس كبارك انشورنس الله وان جيغاري محل لنا حيا انا بقول هيستا ايمس كبارك انشورنس محل لنا حيا انا بقول هيستا ايمس كبارك انشورنس حنا اديكو كثيرا ايمس كبارك انشورنس shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo waliba internetka ugu xawaaraha sareeya dalka oo dhan ka gashubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 200% oo ah internet dheeraada u soo wareeg Somtel shirkadda dadweynaha maqal aniga hadalkayga aniga hadalkayga hadal ku soo xulin anigu ninka aan ku siyaad raacisa kaasaad ku qasban tahay waa amarkayga nin baan la sheekaysta ma tibir xabaal taal ba tahay miyaar heer ku dhalin waxaan nin baan la sheekaysta ninku miyuu sala ka sheekaysanayaa oo iska ka kaxaysanayaa iska guursanaya meen cid bala soo marayno aanu gabadh dhureer ka dhalin waan faami lahayn waan cid lahayn soo hasad dal gadiga maya maya waxa weeye way ku qasban tahay nin baan la sheekaystaa nin baan la sheekaystaa dadka la dhalay lagu tabacay lagu dhimanay waa waxa weeyaan naag walba meel bay iska taagan tahay way iska castahay nin baa iska arkay oo iska kaxaysanaya yaa dhalay male yaa ka masuula male yaa reer male dhaqan male akhlaaq male diin male waa bal waxa ayaga waxa weeyaan dadku waa in dib loo celiya dhaqan celin waa in dadka lagu sameeyaa waa in wixii aabe iyo hooyo iyo ayeeyo ay waa isku guursadeen dib lagu noqdaa hablaha haddii ilaahay ka dhigo kuwa aniga ilaahay iga beeray waa inaan ku celiyaa sidii dhaqanku ahaa inaan aan aniga la soo marina lamana guursan karo lamana sheekaysan karo lamana arki karo nin baan la sheekaysaa way taagantay halkaasaan xabad ka dhufanaya intay gaal indhacadii keen lahayd kaa soomaaliga ama siiniya walaalkeeda ayba qolor soo jeeda aadna
waan hay waxaan cashaas u timo ka soo bixiyaa taa gabadha aanay adiga ahayn ayaa idhaahdo heerkayga waxaan ku kala dhimaynaaba anaa kuuri anaaba kaaga warhaya wadde anigaaba kaaga warhay kaaga anaaba reerkayga 100 qof xagga uga yimaadeen waaniga 100 nin baa lay keenay oo diiday hore de waa wax la qaadan karo ma ragoodi baa dadkan meelaha lay keen ragii baa ka wasay madur wala qaadan karaya nama ma odiga abti oo aan diraya waxaan diraya xaniga gabadhana war fariga ma gaadhis kuma kuma dhaw kuma walaan ku dhersan karo dadna ku dhersan ma arki baa arki indhaha beelisa dad aragtay heera kale qabteen baad igu yiriyo waxaan ku heeraas inshaalla ninka soo helaysa waana dharkii ku yibi baan soo aabooyada u diigi waa stitch tahay nuu biya cagadigato salaam aleekum aleekum salaam war ma abdi qaniba ha be war abu bolof iyo war abu waqayde hooye meed abas ma soo ma soo ma yimaani ha alxamdulillah shaqada way ku maqantay wadi ma soo raawixin way halkaas ay dadka uga soo shaqeysa inta ay qosrta ay baad ka sa fadhida adigu ma di abd inaan inaan ka fiican baad dhashayba isma allahayn qiimaan kugu ogaa kugu tirinay hay islaantii muraar dilac bay la maqan tahay hay inay waxaan ka baqayaan meelaha ku dhacdaaba arada iyo naxdinta hayshay ana xalay ma seexan sidii laygu sheegay ma seexan shaganimo iyo faridnimo aan kugu ogaa nin maanta hooy islaan hooyadii leeg ama ka weyn soo kaxaysta isagoo inaan yara dee aabe kuguma wadini dee aabe gabadha mad aragta dee islaanta ii sheegtay islaanta been bay ii sheegay been ma sheegayso waa 80 jir bay tiri waa 80 jir qurux badan haye oo haddaad rato cabbaanka iyo aabe heedhe midda kale islaantu waa ganacsato lacagna way haysataa waxna way ina taraysaa anigu naftayda umaan guursanayna inagaan inoo guursanay haye dee aabo waad garanaysaa adigana itaal kuguma ogi haye hooyana waad garanaysaa soo waxaad garatay maaha shaqo yaraan ka shaqeynaya masaxaada baan ka dhexra haye luulka haye adigu qashin aad farfaraayso haddii luul ka dhexrato maas kaga imanaysa haye yaabo eeg waa soo qaatay luulkii haye marka waa fursaday midda kale islaantu dacaska magaaladeeda keenta waan garsoon wax laala wax dacas aynu xidhanno iyadaa leh waan garsoon soo waxaad garatay maaha aabo marka aabo waxaan doonayaa gabadha islaanta inaan guursado haye gabadha maaha waa runtahay waa islaan haye laakiin waxaan u guursanaya waa idinka daraantiin waan garsoon aabo ma fahantay oo maxay nasiinaysaa yaa maxay nasiinaysaa meher bay iga bixinaysaa yaa iyadaa dee yaa meher maxay ahaa maya dee maya waxbayna tarasa geer bay noo dhisaysaa guri bay ina siinaysaa gurigay noo dhisay noo dayac tiraysaa marka xalay keena waxay tiri ma taqaanaa gurigaan idin dhisayaaba haye haye guriga dhisaysaa buu bilaabaysaa berri bilaabaysaa oo dhisaysaa ha oo ma la hubaataa dee haddaba beeba ku sheegay waa lacag la iibaa lacag la iyo iyo ha aabo adiga maxaa ku siisa maaniga ha oo aniga maxaa simar uga baahanay xoolaheeda baan aalay haye oo gawaadhida iibinayso iyo waban dhoofayaaba ma gaadhi ku iibisay dee way iibinaysaa haye gaadhi baa macradka yaala la soo wadaa haye way iibinaysaa qaar bay interview baa kaaga diraya haye islaantu waa islaan ilaahay inoo soo diray eh heedhe kaa jaarkeennu waa kaa isaguna baktiyaya intaanu inaga qaadin islaanta hooyo inooga dhamme aan iska guursada uu runasa dee inaan yar baa tahay haddii ay hanti leedahay oo ay waxay nagu tarayso adiga wax kugu tarayso ku dhoofinayso oo dee magaranaysaa baabuur ku inoo iibinayso gaani gaadhi ma iibinaysaa maxaad malayn maadiga adiga dameer qadigii ku iibisaad ku shaqaysa taab haye haye ma hubtaa taa ha anaa kaa dhamaynaya ragga afar baa loo banayay yaa kuwayna waa isa guursan kartaa dee ha imika ku soo dhacay waxaan ka yarbaqayaa baqin waxaan ka yarbaqayaa hay baqin aniga inaad taa iska dul fadhidaado aad in yar guursan wayda lacag badan baa loo banayay ma guursanaya insha allah taala haye haddii aan calafkeedna aan taana helo waana guursanaya insha allah waa marka afar baa loo banayay haddii saashiga saa jirto waa gabadhaasi dahab ka dahab ka sita tahay jabal islaanta waan ka maslaxayahay islaantiga maslax islaantiga maslaxu maslaxayahay midda kale soo tamaa dhamay biso tufaax shirka tufaax aan u furaynaa aniga islaanta xaasku ha shirka tufaax keentaba ayaan u xiraynaa wadanka ugu xiraynaa marka waa khayr ilaahay inoo keenay aabe yaa shaqnimada waa kugu ogaayay abdaadaabo waxaan ka yarbaqayaa hee baqin aabe inay tee aad afka ii macaan inaysaan waxay jirin maya anaa ku tusaya oo ku baraya ku keenayaa meesha wax ka keenaba hataad gabadh lacag shiidanaysa inoo keentay islaanta anaa kaa maslaxaya ha waynaan garaacado aan ku dhaho odaygan soo kaxayso dhibanteena waaba iswaalaysaabe waa ooyiisaabe ka waran
هاوشار سكرميو سكرميو هاوشار الو ها ابتي السلام عليكم ابتي سو الربا ها سلام في انا ابتي الحمد لله ابتي حاجات شوكتان هلكي مالنتي ابتي واحد يا شيخ ودقي كو ادير كان سو كخيو ها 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 وانو شيغين انت ارنكي ها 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 ابتي ها ها ابتي ها ها وانو شيغين مركا ان سو كخيو ودقينو ii kaalay ha halkii dukaan gareer cali hortiisa halkii uu kaalay ha hay hay ay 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 hay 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 oo isugay hay hay abti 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 wa kaan adeer salaam aleekum waariya inaadeer abti gay bayno yana kuulo ha soo fadhiisa soo fadhiisa waariya soo fadhiisa khayr walaal قربتي قالوا الربا نبات هي جبت وفي عنا هي وش كو ناقصنا هي ودي قادرنا واني كانوا ياري وا غرتي ان دي نور ابتيو دي انا دي ياري هي وانا اني كو غادرنا سو كخه هي ان ادي الله بيدنكيد لي هي ان هول باي نوتا لو الى خير هول انا دي شيغن ها باي نوتا لا هي ابتيو دي ان waanigi inaan aray dowdi ee la socoti waan ogaa inta hooyada ba kaanto yurub ka kaanto aan argisay u kaanto anaa waa soo kixiyay haye markaan aniga hooyada furay samay inanta waa tanad wade waa tanad wade haye waxa qorshuu noqday inanta inaan dalkan inagu dhiso dalka inaan inagu dhiso haye aan hooyo way sargayo waa iswareysanay hooyaday ha haye hooyo markii aan iswareysanay waxa aan isla qaadanay inanta in lagu guuriyo adiga arigaaga oo aan ku siiyo ha sax inaan taa ilaan ku siiyo ha baan hooyo ha isla qaadanay duu isla qaadanay waan igu guuray adeerka iyen igu yeed imika wadiga igu yeed ha haye saacad ay imka laga bilaabo ha inantii abtu aan ku siiyo ka gudub aft ha inantii waa gudun adeerana waa tan ha ha inantii waa inantii waa si ninka walaashay dhashay een hadii aad la midka dilay hawsha waxa aanayna waa dhameynina aan anagu de socod baan iska hayno safar baan hayno meeshana wallahi waa dawal lagu joogto xunto iska tuulo hadii alaab idinka dilay hawshaas inay maanta iga dhamaato aad joogta doontaan deeyadu waa kula joogaysaa laakiin anagu waa deeyadu ha wadaan ay la qabayay ha afmida kale anuu maalintii baan waxan ku riyooday kuma riyoona waxan arkay ba habeenkii markan idin ka xaynay caanayd geeyay waatiina tudiyan ma habeenkii subaxda wadi kinoo yimid aan markaa siinay ayaan waxba isma oranay adigu aan inaan taarka ha yaabti inaan taarkta ha ma kaabti bagadiisis ha yaabti abtaati hay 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 abti hay waxa yelisan hawsha si dhaqsa hawsha si dhaqsa waan idinku dhamaynay hadii ala ka dhigo markaan ha adeer tumar qoro waa ku salaan sidoo kale adeer reer kun haru deexay waa ayo reer sabayn waa arintana waa ku mahadsanta waan kugu wadiyaa maadaama adina ki abtiga adu ahay maanta aad garatay ha oo iyadoo aan cidina aanan anagu deemaanta een anagu dad iska deereer miyi baan nahay een shushlo warma galaba la geliyo haa anagu xoolaha iyo geel aya baan iska joognay maanta aad istiinankii abtigooday arintii ka dabatay aad iyo aad baan kugu mahadiyay waa sax wey idinka mudan waxaan aanu een hantina een deed dunida maanta waa dogtahay een dadku magaaladii deey waxba baa la iska ma qaato oo dadka anaga magaalada waxna lagu yiri laakiin anagu sidii hore dhaqanku ahaa ayaan kuula macaamilayna hadaan leeno sidii dhaqanku ma dad saaxiib ayuu nahay saana waynu haa een xoolana wiixaan maya maya dad baa baynu kala jiray dad waynu kala duunyada isna baa yimaayno duunyada wiixaan u hayno anana waxba ka akhran mayno maya inaad arwad baasan tahay isbaa yimaayno inanka walaash inanka walaash baa dhashay baan baa yimaayno anaga inagu waajib tahay inaan aan waxna mudan inaan abaalka aad noogashay aanu gudno horta ninka ninki dhalay abd dheere hablaha reerka soo galay inantii ugu wanaagsanayd baa soo gashay ayaan ugu calool roona ninkaana ninka xidid tuma wanaagsan ninka xidid tuma wanaagsan reerka ee gabadh kaba gelin ha koodi waa adigu inantii sidaa yaan idinku siiyay een wixii kale kale waa ka ballami doona hadii aan la ka dhigo een dewo ka way soo wariyay aniga een dewo hadalku waa ka dhay aad iyo aad u maasanta
waxaad yeelaysaa haddii inanti aad na siisay inanta noo meheri horta marka hore kaa gudoomay horta marka hore gudoon inanti waa gudoon waa gudoon waa gudoon waxaad yeelaysaa meherka noo raaca waa idin raacinaya waa idin raacinaya waa idin raacinaya waxa kala weheriya inanka reerka iyaga reer reer cabdilli inta dhamaantayo waa odayga iyaga warkiisa diwaan waa tan hayni wad marka aniganki waa wada hadalnay haye waa shirnay haye waa dahabsidi waxaan markii ruu arkayniba dahabsto noqday anigu waxaan ma seexan laakiin ninkii waxaan qoyn in dahabsida ma garatay dahabka waa loo baahan yahay xubi ma dhamaysatay ha ha ma yeelayo mana aqbalayo ninkaasina dayruu iga yahay gurigaygana ma soo gelayo arrinkaasi arrin soconay ma khayr hooyey faysal fiicanta hooyey khayr hooyey fiicanta faysal alxamdulillah arrinkaasi arrin soconay ma waxaynu maqalay iyo waxaynu aragnay toona ma waxa weeyaan intaas soo sanadood baynu nooleyn aynu soo jirnay inanka yar ee maanta 23 jirka ee gabadha 20 jir ayay waan guursanaya dama dhagxumaan arrada uga tagayay hadda horta xubeen oo maqalay wanaagsan anigu adiga reerkaan ahay waxaan ma dareen kartid inaan ugu noolahay intaan ugu noolahay cid ma dareen kartid baa adigu maqlaysaa dhowrta ay dhegayso inankii wax guriga waa lano dhisaya halkaa fadhii maysan adigu guriga quraarad baa laga wada dhigaya inaan dadkuis maqlaa wanaagsan waana inankeeniyo dee wax wanaagsan buu inoo keenay lacag buu inoo keenay aniga imika gaadha la iibinaya hadday halka waa laga soo kicinaya gurigan waa la wada dhisaya waa inaan yaroo 23 jir weeye hantidaas beri ku guursanaya kuwo kale yaryar ninkii lacag bay helay soconaysee hadday doonto ukaadi xaaji ukaadi shirkadaukaadi xaaji arsaaqada ilaahay baa bixiya faysalo hooyo aabbahaana waa adiga arkaya cabdiqanina waa adiga arkaya arrinkii aan maanta o dhan ka wada hadlaynan kuu sheegayay kiibuu aabbahaana xoojinaya waxaasina wax soconaya maaha aabwaaarsaaqada ilahay baa bixiya calafka ilahay baa bixiya anoo ka weyn baa jooga walaashoo ka weyn baa joogta wadiga arkaya isma leeka hooyo xitaa ka weynta gabadhaasan inuu arkaya ma garanaysaa marka aab ilahay baa arsaaqada bixiyaydhigayso shaqaynayo aab waxaan ka weyn kuu yimina inanka heer isagoo iminka waxbarashadii ba dhamaysanin de maanta gabadh weyn noo soo keenaan kamaanu sugay waa runtii weydhigayso hadaba maqla aabo horta dee inaad habaar haga shaqaysan aniga habaar haga shaqaysanhabaar haga shaqaysan waxaan ku yidhi inankaygii weeyo waxbuu ii keenaye waana inaywar waxaa iska daayo haddaad keenayso de way ku furan cawdu bilayso wuu ku bedelay inaan ka yariya wuu ku bedelay cawdu bilayso allahaga u noqo islaamta 20 jir nafna gelin mayse oo maxaa waxaa lay dhibay kontonna waxba kuu tari maawaryaahe maya ma soconayso waryaahe noo soo geli maayo noola iman maayo hooyada baad la socotaa socotaa ku habaara doonaysaa habaar baa dad halkaa leedahay oo kugu habaarayaa ma maqlasa xubi aroortan uma helinaya inanka gabadha shaqo kuma lihi anugu shaqo kuma lihiaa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 
يا عقل بلا عقلي إذا كيقولوا معي إيه كيانا يو أرن كياني بإسلام تنين وابا كم مسير بها يكون يو والله أنا كيان مهرني يهدي الله يكرتوب ها اوه يا ورن وانا ولا بالورها الهي مهدي اوه يا محمد الهي هاي ونمع لوقو عياي
هو يوحنا صورة ما ينمان تحول واقرته هو يدنا عارب على غوصل من الباب خارج يدنا عارب وحورا يجي وحورا كلام ما هي سنة هو يه وداي قاب تيو ما تهو يسرق واقرته هو شو دمي واقرته ودي يسي واقصي يمكن كعبد وكعبد يدي وكعبد عادي واقو هير كنا قرته يدي بني قرته يودي بني وسودي بيجي صوف خارج يجي صوف هو هم سي يجي وسودي هو شو مرتاح وداي قاب أبصي ساق يسرقنا يسرقنا ها واقرته وان وندين أبصي وني ونكسر واقرته واقو جا يلا ورالكاي ورالكاي هاي ماركي ما عندك كورة إلا أبصي هو هوي بيرناسه وعي كاسه وحنيدي هو شيء دمي دمي كبدي هو شيء دمي هركم بقى غلبت نوع هذا هركم بقى غلبت هذا واقرت كبد وكبد أي واقرت هو حنا وادي كبو وجيء وجيء لا هو بقول ما لوجو قال بقول ما تلو بقول ما لوجو قال أبتيك أي دلا واقرت هو يو وحياة دي وش يكشيك يشتيك وماك ماك يشتيك هنا ها إسكت داي واقرت هذا هو مقاحيها يستوي لهي مرايك إن كارك صادرة واقرت تاسع كوك قال واقرت إيه كان في المقاحيها يستوي هنا كبح وكبح هذا واقرت إيه هاو شنو تادي واحد وانت يدي واحد دينا دراس كده دتش دتش يسوي لو حن وين المقال هذا دونه ويسبدله يعني وعي كاسه المقال قول ماله قول ماله قول ماله وعمير قول ماله هاي ده هو يدي وحن دوني يعني دراس كي aan horo loo dhisin loo dhisin hadda lay dhisto la isku arko mid la isku arko aan isku arko lay dhisto waa garta sida ugu dhaqsa badan haye habeen dambe baad hadda doono ay ka dhigano waa garta habeen dambe waqaal kala galo ay hadii ala ka dhigo waa garta hooyo gabadhaas waa sida tii gabadha waa sida horta abtiga ku siiyay tiina waa ku siiyay aan ku siiyay oo hadaan ma faras baan kaaga degla hadaan arooska ku dhisi waayay oo si waan ku dhisi waayay oo inta ku hay waayay oo abaalmarintii daadiguna wanaagsanayd aad een waajibkaaga gudanayso ma garata yaa inta 400 baa lagu gala inta hayga dayicin hana iga xumayn si wanaagsan oo iyo taaday ku timi laa arigu un ma gursanay si wanaagsan ayaan deynanta u doonaya inaynu deey u dhisno u hagaajino meesha iyo mareekan iyo dukaan ina kaga noqon يا إنجليزكا. إني هذا شو مريك نادم يش. أدي ما يش. نادم هذا نمن بيلاي. نمن بيلاي. وار لا واد. أو لا واد أكتر نمن لاي. ويني ها. وار بعام. وارسكا معنا وار بعضا هي وار بعضا هي. وحيقول ها. الله نعرف كم قالي تغان أرجع ما قالي تغان. بالله قالي. وبرا لا برا يا. البريسي البريسي. وكاسي أروي سيروي سيقول سيقول. ألكن أنا يلوس ويش. ها. تهوش هذا قال. وقلي يا وقلي يا هدي على كذي قوة خلاطورين. وسيداوي سيداوي ساسينو هاري. عاوه مسك الاول واه والله قد هذا كان قد ساعه بس يا مع النبت قال ياه يا اغل كمان وريناي وكا وكا كنت نبي قسم يا ابا كوران روح اوغي من كلي كالي نين كرسنين انا غرني مي قصف يا ما هو يد مركه ورو مقواي شيت هو يد والله اسك تشوك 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 ما غريغي سير واي كبر ما دواتو سبحان الله سيدي واحد يقول معناه سيدي واحد يقول فهم سيدي قول واحد يقول تعال بلي هذا اللي يمديني إنا لله وإنا إليه راجعون خويا المحاو أولا واي خويا المحاو أمك واي لينا خويا تسكن صاحبها سبحان الله تعال كي كنت نسيب وقت على عيال الطاية بحسمية أبلا شيء كان يكرم أما أبلا نوم أبلا ونقل مقنع قرن مين وي وحين وقصدون سحكا نوف والنعبة يا وديك والله دارك مرتب والله النعبة يمدوني وديك ونقوية دارك ونقوية دارك ونقوية ويا مقرعة طلع بصير الله صدى حي انت بربا ويو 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 ورسيت يا ماما maxaa ku yaraa hooyo maxaa ku yaraa hooyo aabuhu aabuhu inuu reebigu qasbaya qasbaba qasbaba aabuhu qasbaya aanin reebigu qasbaya inna lillahi maaba maanta lagu qasbaya adigoo sidan dalka kugu keenay ilaahay ogaa ayaa maanta lagu qasbaya lagu afashkareeyay somaha wadintan wadintan abuu xuniyay abuu xuniyay waxa garo iga soo gaaray oo ku baray inta maaba ninkii ku qasbina oo yaa kaal garan maya xagan joogey انا يا الله يا حسين يا سلام يا انا الله لي اني اون نون نين ريمي لا ما سيناي وا نون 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 ويك سوغر واي اودي كنا بو هاي هاي ان سو حر وي لا غداري سو حر ماما هاي هاي
isagii halkaas soo taagan
danaha oo dhan saa ugu riyoonaya inuu ila joogo waxaan ahay bisika bisika bismillaahi raxmaan raxiim alla talo xagaan haddaan la hadlayaabe haddii ilaahay ilaahdo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hal daqiiqo ku gaarsiin karaa sabab waxaan san haaskaas wow hey haa waxaan tumaalay samanta haaskaas haa haa ay waxaan u doortay ma qaraxdo markaas kaasi dhamaanaysana wad arkaysaa way qurux badan tahay oh waxa ka gaadhay ka darsa haya Haskas wala mahuran Aba hayo may shanta deedi Maxaan la naxsana aniga ku jira Aimiska Baraka Insurance Maxaan la naxsanahay aniga ku jira Aimiska Baraka Insurance Ah Allah waan jabi gaare Maxaan la naxaya aniga oo haysta Aimiska Baraka Insurance Maxaan la naxay anigoo haysta Aimiska Baraka Insurance Hani adigoo ku jira Aimiska Baraka Insurance shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo waliba internetka ugu xawaaraha sareeya dalka oo dhan kaga shubo e-dahab xidig hal eber hal afar gees kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 200% oo ah internet dheeraada u soo wareeg Somtel shirkadda dadweynaha